qoladii ka dambeysay shir qolada shir kula waaqday iyaga waxaan u qabaa inay yihiin dad waxa lagu soo shubtay oo aan damiirkoodu caqliga wax ka maqlayna caloosha wax ka maqlayna warka TV-ga CBA imika intaan ardasmaan waxa ku maqla maanta laakiin la kulmay isagoo furan TV-gaasan xoog u taageeraan ugu iyo dad badan ay xisiyaan waa TV-ga kaliya ee aan sidii waxba ma qariyo beenna ma sheego waxaan halkan maanta u soo fariistay inaan ka hadlo dad aan arkay iyagood hadlaya oo ah dad jamhuuriyadda Soomaaliya ka mid ah dadkaasoo ay qaar yidhaahdeen shir baan ku qabanaynaa magaalada Burco shirka horta magaalada Burco aniga ka gudoomiye ahaan waan taageersanay naf iyo maalba wixii ku baxaya waxaanu ballan qaadaynaa inaan isla garab taagi doono waxaanu kale oo aan ka hadlayaa maanta qoladii ka dambeysay qolada shir ku dhawaaqday iyaga waxaan u qabaa inay yihiin dad waxa lagu soo shubtay oo aan damiirkoodu caqliga wax ka maqlayna caloosha wax ka maqlayna warka waxaan leeyahay caloosha wax laga maqlo wax ka fiican caqliga wax laga maqlo waxaanan filayaa shirka Burco in ay ka soo bixi doonaan wax Soomaaliyeen ka farxiya oo waxa la yidhi shir rombo rabo taas waxaan leenahay shirkaha loo midoobo midnimo iyo qaranimo waaw asbuurkiisu fiican saaxiibey madkeeshi samaa maa shaa allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa